dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa laysinada duulimaad ay ku imaan lahaayeen soomaaliya si rasmiga ugala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo ka diiwaangashan waddankan kenya. Dowladdu waxay ku eedeysay mid ka mid a labada shirkadood oo lagu magacaabo buft air service inay diyaarad ay leedahay si sharci daraa qaad usoo gelisay soomaaliya iyo inay ku xadgudubtay xayiraaddii ay soo rogtay dowladda soomaaliya ee dhinaca duulimaadka cudurka covid 19 awgeed, sida ila lagu kalsoonaan karo ay sheegeen. saraakiisha dowladda soomaaliya ayaa sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadaasi ay 26-kii mey shixnad qaada geysay magaalada buuhoodle iyadoo hawada soomaaliyan usoo gashay inay waddo gargaar daawa. sidoo kalena dowladda soomaaliya waxay liisinkii duulimaadyada soomaaliya kala laabatay silverstone air service oo isla sidaasoo kale lagu eedeeyey inay qaad si sharci daraa usoo gelisay waddanka iyo inay ku xadgudubtay xayiraaddii ay soo rogtay dowladda soomaaliya ee cudurka coronavirus. warku wuxuu intaa ku daray in diyaaradda ay leedahay shirkadaasi ay 21-kii mey ka degtay magaalada jowhar oo ay geysay shixnad qaad iyadoo iska dhigaysay inay sidadaawo. dowladda kenya iyo shirkadaha laga mamnuucay ayaan weli ka hadlin tallaabadan ay qaaday dowladda soomaaliya, taas oo gabi ahaanba lagu joojiyey kasii shaqayntoodii soomaaliya. amarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo saacadaha soo socda la filayo in dowladda soomaaliya ay qaaddo xayiraaddii dhinaca gudaha ee diyaaradaha. yuusuf cabdishire, wararka rtn, nairobi.